agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo inta badan xogta maalinlaha ee xanuunka COVID-19 la wadaaga shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay 24 saacadood ugu dambeeyay la baaray 82 qof, waxaana 82kaasi qof ee la baaray 8 ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo ka hadlaya ayaa yidhi 24 saacadood ee u dambeeyay wax baaritaan lagu sameeyay 82 qof, waxaana xanuunka laga helay 8 qof. 8 qof ee laga helay 5 qof waa rag, 3 qofna waa dumar. 8 qof ee xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. 8 qof ee xanuunka laga helay waxay u qaybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir, hal qof weeyaan. Da'da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna 6 qof weeyaan. Da'da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna 1 qof weeyaan. Sidaa daraaddeed, dadku wuxuu u badan yahay da'da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jir oo ay noqdeen 6 qof. 8 qof ee 24 saacadood ee u dambeeyay aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeena Soomaaliland ay ka dhigaysaa 225 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka warbixiyey adeegyada oksijiinta ee dalka, qaabka loo qaybiyo, iyo goobaha gaarka ah ee lagu daryeelo dadka u buka xanuunka coronavirus, isagoo geesta kalena agaasimaha guud bulshada la wadaagay fariimaha lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Hadalladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxaa ka mid ahaa oo aan diyaarinay oo diyaarsan qaab cusbitaalada lagu daweynayo dadka lagu gaarsiiyo oo loogu qaybiyo oksijiinta. Marka waxaa loogu diyaarinayaa dhinaca cusbitaalka weyn ayaa lagu diyaarinayaa oksijiinta cusbitaaladu u baahan yihiin, waana loo kala dirayaa. Tusaale ahaan, maanta waxaan cusbitaalka Burco u diraynaa 20 silindar oo oksijiina, iyada oo inta aanay taasi dhammaana ay soo diranayaan silindariska Faaruqa, deedna la buuxinayo. Sidaasi la mida ayaanu cusbitaalada dadka yaal oo dhan ugu qaybinaynaa oksijiinta ilaa inta ay imanayaan mishiinadeennii aynu kala dhigaynay meelaha kala duwan ee dhalinyarada oksijiintu. Marka dhaqan inagu cusub aynu bilownay oo aynu leenahay dadkii hal la kala fogaado, hal la kala dheeraado, dibadda hal iska salaamo, gacanta hadii lagu fidiyaha ka qaadin, marka waa runtii dhaqan inagu cusub. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaynu dhaqanka cusub danta ayna badaye aynu degdeg u qaadanaa oo aynu degdeg u fulinaa. Ta kale ee aan dadka ku boorinayaa waxa weeye dhinaca nadaafadda oo aan leeyahay iyaduna waa aalad weyn oo muhiim ah oo lagaga hortagi kara xanuunkan. Nadaafadda waa inaynu aad u isticmaalaa. Dhaqan baynu iyada u lahaan jirnay. Dadkeenu dhaqan buu lahaa reer Soomaaliland waxay ahaayeen dad nadaafadda ku wanaagsan oo nadaafadda guryaha ku wanaagsan oo nadaafadda deegaanka ku wanaagsan. Dhaqankeennii hore inaynu soo celino oo guryaha hortooda la nadiifiyo oo guryaha gudahooga la nadiifiyo oo qashinka la basriyo oo aynu isticmaalo nidaamka faraxalashada iyo in si weyn nadaafadda guud iyo tagaarba loo ilaaliyo. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.